isaga u taala برنامج كوفانا موسى وهو ده كان كوه جانبي وهيوري دستور كلا فرع مركب واحد خير انت موسى برنامج كان قضاء عارف فلين اي كميتين هاي فلين كم دستوركو وحولها دين مرة ما معها عدي قول قول اسكت هذا isaga ma qaar badan oo kala loo dhiman qaar badan oo kala ayaa la gaarin adduunyaduna waa qabi hawshu baa kala mudan talgaasiya laakiin qaran ahaan inuu dastuurka furo oo wax badan hagaagsano waa inoo taala waanu ogol lahay insha Allah taariikhda doon furi doona qadiyadaas xusbi baanu sameeyay qadiyadaas caruurteeda ma keen qadiyadaas dagaal badan ma dalka maanta wax badan ilaa dagaal ka sokeeyay aan ka geystay ilaa arinta Soomaaliland aan meel ku ogaal horta ka bixi maayo siyaasadda waxba ay oran ka fadhiso aan ku rabaa koos tan ku jira waa kaalinta ciidan cuna ka duubanahay ma jirto waxa idinka suuq ku sheekaysta daanta looga ma qortaanay hore waxba ku duuduuban tahay waxaan arkaa taafiligaada markaa moogtay shirweynayaasha marka qabsanaysaan saddexin xisbiga waxa inta badan dhacda in ergooyinka ka soo qayb galaya shirweynaha xisbiga marka dhacaya in lagu qaybsado habeeleed miyaanay arintaasi ka hor imanay wixii aynu asxaabta u samaysanay su'aashaasaan doonayaa si isku mid inaan weydiiyo saddexda gudoomiyaba dadkeena waan eego wax ka tabar yar oo ka criticize badan lama arag waa caadadeen moogta qof wax sameeyo mid usoo fuuli doona war qof war heele waxaan ku yiri horta inaad xusbi wuxuu sameeyaa dusha naga wada saartameen mar qura beel haday beel ku adag ka soo qayb galay marna beel ma ku timi ina wali isku beel baan mar qura beel wali mar qura beel kuma qaybsan mar qura beel kuma qaybsan waan sharaxnay ma fahmin hadees qoladan kulmiye berwti laga soo sheegay beela ku qaybsan marka cudurka xusbi deena asxaabtu dusha ka saarta waxaan u arkaa de waa adna ku ficnaan adna waxa weeye xusbiga xeerkayga akhri qola diyaas bada barbam siina qola xusbiga intuu yahay markuu yahay boqol iyo waxa markuu aan ku bilaabay 9 ma ku bilaabay diyaas bada waxaan siinay 5 ma siinay beerada barbam siinay ceel bardaale barbam siinay magaalada Hargeysa golihii dhexe u horiyay ilaga afar buuha jibriil yoonis afar soddon buuha waan ku sheegay marka anigu qabiilku waxa weeye hadduu isku wada heer yihiin cidii xusbiga magalan saay waxa ila degmada looga yeeray dadka degmada looga yeeray diligeedka ila digeesa golaha dhaxoona waa ka minbar baarlamaanku waa ka minbar saasa weey laakiin anigu qabiil أكتر قبيل ما يعلو واحد لا قلت هاي قاتك قبيل ولا أكتر ما يمادنا سؤال وعبد الكريم الويدي وسؤال مهمة إن الله يسعدنا ترى معها فيصير قبيل دون عبيه هذا مركاي عرس قبصة حسب قريب ولا بها المدافعين مشكلة بينها استوحوا يعني وحى صباحه تدخل وحى يهرب يدورتها xisbiga dadka hogaamiya marka dadku way ka xoog weeyeen hogaanka xisbiga iyo afarta hogaanka xisbiga ama guddiga qolay sadaxaba sidoo dadku doonaya xisbiyadu ay soo baxayaan marka haddaad adigu team beerato iyo ka fikir inuu carab ku soo baxo waxay loognahay oo maanta qarsoodi lahayn waxa afsoola ku hadla inay qabyaalad meel fog ka taagantay hatta wadaadadii ayaa masaajidada qolqolo kala saaray marka mushkiladu ma aha in lagu canaanto madaxa xisbiyada maxaa qabyaalad u afadkiranaysa xisbiga waxa weeye mushkilad qabyaaladdan haysatee sida looga baxa adigu waa badaasho oo dhawaan wasiirada iska casilaya oo qabyaaladdan la dagaalamaya horta waan kugu hambalaya laakiin inta way doontaa tusaalaan ku siinaya 1960 kiibaan urur Hargeysa ka sameeyay dhalinyarada oo ardayda waxaan qabyaaladdan la dagaalamayna ilaa maanta wala rafarin waabay sii korsaan kar ku dhacday halka ka yaraa lahayd bariga reeb la isma wajin إن كان سكولاس كتير لما أقول عدو هاي حتى تدواتني اللي اسمه أقول ما أنت إن كير الكمبيوتر كمبيوتر هو حيوت شراء بعد أفرشيتي قبائل مركور توا أفين هاي استقبل يولد الناس عميسا
dhaqankeenay saamaysaa dhaqaalaheenay saamaysaa culturekeenay saamaysaa su-aasha wasiirku weydiiyey waa runtii dee su-aal muhiim wey sidaa gudoomiye muuse sheegay anigu waxaan si kooban u sheegayaa in xisbiga wadani delegateskiisa sida xeerka ugu qoran waa inay gobollo ku yimaadaan iyo ergooyin dowladda ka yimaadaan taa hore de muuse waa xafilan imika uu qabto ka sanadka dambaan hagaajin doonaa malaha kii sanadkii hore waxay la tahay waa reernimadu waa wax jiro laakiin waxay la tahay in dee xisbinimada maadaama looga guurayo inaynu dadka ku hogaamino inaynu ka guurfo waan qabaa hal shir baanu qabano taana waan ku abalaagaraynay in dadku gobollo ku yimaadaan kuwa dambena insha allahu dambe waa soo kusii wadi doonaa waxa weeyaan 7 maalmood ee ay hayseen Muuse Bixi oo adigii madaxweynuhu arrimo nabadgelyada dalka saameyn ku yeelan kara dhacay gudoomiyaha wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warqade wuxuu kugu eedeeyay adoo gudoomiyihii xisbiga kulmiyaha inaad mas'uul ka ahayd shaanidii Hargeysa lagu qarxin jiray sidoo kale adiga laftaadu jawaabtii aad bixisay aad warbaahinta siisay waxay ahayd in xukuumadani ay gabtay wixii loo doortay in nabadgelyadu kow ay ka ahayd oo dadkii Jabuuti qarxiyay Hargeysa ay ka tageen labadaas su'aalood waa Muuse beeli meeg imaano beelo ardaagii uu ka dhintay qofku mu keenine inankiisii baa la keenay